madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa wada hadal kula jiray wasaaraha dalka Sabi Axmed, wasiir dowladda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaa wareysi u siiyay warbaahinta. Wuxuu ku shaaciyay arrimaha Soomaaliya ee ka doonaysa Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay Soomaaliya marka loo eego higsiga dowladda sida dagaalka Al-Shabaab, isagoo xusay in Itoobiya iyo dalal kale oo daris la ah aan looga maarmin dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Shabaab. Wasiir dowladda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa xusay in saadka ciidamada ay Soomaaliya aad ugu baahan tahay in laga caawiyo, isla markaana Itoobiya ay ka mid tahay dalalka soo saara hubka. Dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ayuu sidoo kale xusay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka arrinsanayaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen, isagoo meesha ka saaray in wax madmadow ah ay ku jiraan xiriirka labada dal. Wasiir dowladaha ayaa tusaale u soo qaatay sida heerkeedu sareeyay madaxweynaha loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in Itoobiya ay aad u maamustay soo dhaweynta iyo qaabilaadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay isaga iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ay shalay dalkaasi booqasho muddo 2 maalmood ah uga bilaabatay. Soomaaliya iyo Itoobiya maalmihii dambe waxaa la soo warinayay in xiriirkooda aad u wanaagsanin kadib markii doorashadii 15-kii May dhacday looga adkaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Itoobiya xiriir aad u wanaagsan uu kala dhexeeyey markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, qofkii ugu horreeyay soo waca wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya. Qofkii ugu horreeyay marti qaadan wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya. Marka madaxweynaha isagoo ka jawaabaya martiqaadkaas ayuu maanta booqasho ku yimid magaalada Addis Ababa, halkaas oo si mataqaana sharaf leh oo weyn mataqaana loogu soo dhaweeyey. Ujeedada kulankiisana waxay tahay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal ee dariska ee walaalaha ah, ay tahay in iska kaashadaan waxyaaba badan oo mataqaana quseeya dhinaca amniga, quseeya dhinaca dhaqaalaha, horumarka. Marka guud ahaan booqashadu waxay la xiriirtaa sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal. Waxaa jirta in sida aad sheegtay martiqaadkii ugu horreeyay uu ka helay Itoobiya, laakiin dhowr wadano kale uu ka horumariyay, taasi oo u muuqata inay tahay sababo waxoogaa madmadow xiriirka labada dhinac soo kala dhexgelisay, keentay in warbaahinta dowladda warbixinna ay sameeyaan dowladdu kadib ay beeniso, dadka laftirkooda shaki badan ay ka muujiyaan. Maxaa hadda idiin muuqanaya kadib kulankiini? Waa sidee xiriirka labada dhinac? Marka martiqaad lagu fidiyay badanaa martiqaad waa martiqaad furan oo u baahan in laga wada hadlo xilliga ugu ku habboon yahay. Madaxweynaha wadamo fara badan ayaa martiqaad u fidiyey. Marka hadda sida ay ugu kala habboonaayeen waqtiyada ay kasoo kala jawaabeen, yuu madaxweynuhu u kala booqday oo wadamada ugu horreeyay wuxuu ahaa wadanka Imaaraadka iyo Turkiga, kadibna dalka Eritrea oo ay naga dhexaysay mataqaana arrimo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas ciidan ahaa u joogo. Madaxweynuhuna aada mataqaana arrintaas uu danaynayay yaa ku xigay. Kadibna dalka Jabuuti, waan jeclayn inaan mar hore inuu madaxweyne booqasho ku yimaado dalka Itoobiya, laakiin duruufo kala duwan oo jiray awgeed yaa suurtageli weysay in xilliga xilli ka horreeyay ay doorashada dhacdo. Waan dareemayaa in siyaabo kala duwan loo fasiray, laakiin waxaas oo dhan waxaa ka jawaabaya soo dhaweyntii maanta madaxweynaha lagu soo dhaweeyey oo ahayd tii ugu heersareysay oo loo riday mataqaana madaafiicdii loo riday jiray madaxda magay maadaar oo baraamijsirka ugu tegay mataqaana orkalbar kusoo dhaweeyey, iyo dee barnaamijka hadda degsan oo ah barnaamij aad u culus oo yaa muujinaya inaanay wax madmadow aanay jiraaba yaraadeen. Marka ilaa Jimcaha ayuu madaxweynuhu joogi doonaa sida la sheegay Addis Ababa, maxay ka wada hadli doonaan labada dhinac? Labada dal oo dariska waxyaaba badan baa ka dhexeeya. Dabcan labada dal waa laba dal oo daris ah, dee isma dooran ilaa baa daris ka dhigay. Marka inay wada noolaadaan danahooda gaarka ka wada hadlaan waa wax waajib ku ah labada dalba. Dabcan saad la socoto dalkayaga dhibaatooyin waxaa ka jira la xiriira arrimaha argagixisada, qolooyinka nabadiidka, sidoo kale dalkayga waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo wadamo badan oo dariska oo Itoobiya ka mid tahay ay qayb ka yihiin. Waxaad la socotaa in ayaan dhaweeyd qolooyinkaasi nabadiidka ay kusoo xadgudbeen dalkan Itoobiya. Marka guud ahaan arrimaha amniga, iskaashiga dhinaca ciidamada iyo mataqaanaa iyo sugidda amniga waxyaaba ugu muhiimsan.
sidoo kale labada ganacsi ee ogla ayaa ka dhahay Soomaaliya waa wadanka koowaad ee dalka Itoobiya waxa uu dhoofiyo mara 12% 12% waxyaabaha Itoobiya ay dibadda u dhoofiso waxay u dhoofisaa mataqaana gobolada kala duwan ee Soomaaliya marka sidoo kale arday badan oo Soomaali ayaa wax ku barta wadanka Itoobiya marka waxyaabo badan oo la xiriira arrimaha bulshada dhaqaalaha amniga siyaasadda ayaa ka dhahay labada dal ay waxaan soo bixi doonaa communique arrimahaas ka jawaabaya mataqaana adwilayra marka laga soo taga hadda madaxweynaha safarkiisu waa sababo ku jooga dhinaca kale dalka Soomaaliya guud ahaan waxa ka socda gaar ahaan ee gobolada bartamaha Soomaaliya kacdoona ka dhanaa Al-Shabaab madaxweynuhu waxa uu ku baaqay dagaalka dhanaa Al-Shabaab dad badan oo walaac ka muujinaya in inkastoo dagaalkaasi lagu dhawaaqay haddana madaxweynuhu safaradiisa dibadda hadda ay badan yihiin ma laga yaabaa in madaxweynuhu uu muhiimad gaar ah siiyo dagaaladaasi oo safaradan tirada badan ay noqdaan kuwo ama uu soo gaabiyo ama ilaa muddo inta dagaaladaasi ay dhinac uga dhacayaan madaxweynuhu uu dalka joogo? Faransiis sidaa sheegtay waa run madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in shabaabka lala dagaalamo kaas oo abuurtay in shacbigu ay ka jawaabaan oo ay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan mataqaanaye kooxay inta muddada dheer ee dhibaatada ku hayay dabcan marka dagaal lagu jiro dagaalku u baahan yahay kataakuleyn fara badan ayuu u baahan yahay oo dhinacyo kala duwan ku taabanayso soo la socota maalin dhaweyd waxaa jiray mataqaana dhaawacyo badan oo ka yimid goobaas dagaalada oo dibadda loo qaado lagu soo daaweynayo dabcan waxyaabaasan waxay ka yimaadeen booqashadii madaxweynaha oo meelaha ku tegay haddana kama marna in madaxweynuhu kaalmo la xiriira arrimahaas dagaalada inuu ka raadinayo mataqaana dalka hadda uu joogo iyo kuwa kale uu booqan doonaba maalmaha soo socda waayo dagaaladu waxay u baahan yihiin taakuleyn fara badan ayay u baahan yihiin soomaaliyana keligeed kuma filna marka inay u raasato mataqaana kaalmo la xiriira xagga saadka ciidamada waa aaday muhiim u tahay Itoobiyana waxay ka mid tahay wadamada leh warshadaha hubka aad u sameeya booqashadan kama marna mataqaana waxay qeyb ka tahay taakuleynta dagaalada socda iyo kaalmo ka geysan kartaa mataqaana marka lama dhihi karo mataqaana booqashadu lama xiriirto ama amba caqabad ayay ku tahay dagaalka socda lama dhihi karo marka waxaan aaminsanahay in guud ahaan safarada madaxweynuhu dibadda ka tagu dhan ay ku biirinayeen mataqaana abaabulkaas dagaalka ee Soomaaliya hadda ka socda waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu tegi doono Eritrea arrintii ciidamada maxaa xalho laga gaaray ma laga yaabaa ciidankaasi in dalka dib loogu soo celiyo maadaama xilli aad loogu baahan yahay hadda lagu jiro ciidankaasi sida madaxweynuhu hore u sheegay waa la soo celin doonaa dabcan soo celintoodu waxay u baahan tahay logistics waxay u baahan tahay kaabayaal kala duwan oo xirooyinkii degi lahaayeen gaadiidkii ay isticmaali lahaayeen mataqaana ay sheegay qalabkii ku dagaalami lahaayeen marka waxyaabahaas ayaa hadda wadahadaladoodii iyo raadintooda ay socotaa dawladda ayaa iraadeen waqti munaasab dhow mataqaana ciidankaasi baa soo celin doonaa.